Je m'excuse, j'ai été encore coupé. Je ne sais pas combien d'heures je parle, mais c'est pas grave. La lutte, elle continue. La lutte, elle continue. Et là, c'est la troisième partie. Là, je vais vous faire écouter Mahdi God, le deuxième, le représentant de Kadhaami dans ce groupe-là. Je vais essayer de vous donner pratiquement tous les noms, ces gens-là. Attendez. Hier, je m'excuse. Ah, il est les gars, écoutez un petit peu. Mahdi God, quand on avait arrêté Fouad, le lieutenant Fouad, quand on avait arrêté, moi j'étais en ligne avec Mahdi, avec famille, en ligne pour pouvoir apporter mon aide en Éthiopie. Et là, il y a Mahdi God qui a pris la parole avant moi, mais dont j'avais enregistré. Et vous allez voir dans quel état où il se trouve Mahdi God. Dégagez. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سور دوو. السلام عليكم. عليكم السلام. والله مغلية. Mahdi God. هاي. هاي.
respect de sa famille et le respect de sa dignité. Je plus un mot Roti je plus un mot markaasi waan u ducaynaynaa inaga daaya waxa weeyaan waa mucaaradka Jabuuti mucaarada kamida weeyi oo runtii waxa kamid ahaa qaar xitaa aniga la igu qabsaday xalay la yidhi mucaaradkaad ka qaadaysaa maxaan ku idhaahdaa qandaraaskii oo military baad farta uga jeedinaysaa nous sommes pas d'accord donc militaire waa inay mucaaradka daba joogsadaan waan qaadan waayey runtii waan qaadan waayey mooyada caynkaaya intaanan xitaa han tegin wallahi waxyaala yaabaa jira waxaa xitaa intaanan han tegin kulley waqtigu dadka wuu barayaa taariikhdu dadka way kala saari doontaa waqtiguna wax badan ayuu kala safayn doonaa waxaa kaloo jirta runtii personnellement mucaarad isku sheega dhibaatada waxaan ku qabo wallahi dowladda kuba qaba qaarkood des fois iyaga oo dhinac walba soo maraya peu importe hadda waqti baaran u helin haddaan taas hambaadho waa laygu baaqay waxaa baan rabay inaan dhegaysiiyo xitaa laygu yidhi gacanka ka sarreysa waa la dhukadaa iyo des trucs comme ça laakiin waqtigaygama joogno dhammaantiin horta inaan sujeega aan ka boodno oon iska bedelno oo maxaan ku idhaahdaa wixii wax isbedelaya oo runtii ummadda wanaageega doonaya hooyada wanaageega ka kacay xaqdarrida ka dhiidhiyaya ayaan horta fariimihii generaalka fuaad ayaan horta inila wadaagin intaanan taa inila wadaagin dhibaatooyin badan baa jira oo dalka ka dhacay oo la qarinayo horta waa kaas ya ragga uu ka dhacami uu doortay madaragtay in charte de transition horta waa kuwa hadal ba naguma daalinay moogta voilà les hommes que Kadhami a choisi maintenant et en plus Mahdi God c'est le deuxième c'est le deuxième et je voulais juste vous annoncer une autre information que j'ai reçue depuis Paris c'est que Fahmi celui-là qui est en train de parler avec Mahdi God son propre cousin qui le traite de complètement débile mais il était il y a 3 semaines chez Kadhami à Bagnolet à Paris région parisienne, Bagnolet, chez Kadhami, Fahmi est parti là-bas. Qu'est-ce que Fahmi, il est allé faire chez Kadhami, à son domicile? C'est pour vous dire la corrélation qu'il y a entre le service secret djiboutien, le SDS, qui كلمة الأورنا Abdillahi Abdi, Kadhami, Aisha Dabele, waxa soo dhan way isku xireen. C'est la même magouille. En soo wado. Mahdi Ibrahim God marka la soo dhaafo Maki Hamoud Gaba Maki Hamoud Gaba le jeune qui est à Paris depuis des dizaines d'années et qui est toujours opposant mais opposant au niveau des étoiles mais on sait qu'il travaille pour le SDS il a toujours été un faux opposant et a toujours été dans les magouilles d'Ismaël Merguele de père en fils Bani Shegaya ma wax kale de père en fils. Ismaël Merguele Khadra, Makatan Fetel ou Fetala, Hadouna Abou Koudjin. Si le papa n'est pas dans le coup, tu n'es pas là pour travailler avec Ismaël avec Khadra. C'est clair. Mahdi Ibrahim God, Aden Abdou, Mahdi Ibrahim God, Maki Hamoud Gaba, Mohamed Habib, Père Robert, notre chanteur. Mais tu sais, ce jeune homme-là, moi, je l'aimais beaucoup. Et j'aimais beaucoup ses chansons. Et des fois, quand je le voyais au carte 3, carte, je sais pas, good, comme le quoi que je dirais,
وانجع لا يركع ميوزك يسيف بدبك مارتي للسوق اللي سياسة هي الرواية السياسة للسوق اللي وشبه لكن il faut savoir une chose c'est que سوق الشقو كجرا moi je vous ai dit ما عسل كو كيمدي Père Robert مالين بانيغا شكندونا je vais vous raconter cette histoire de Père Robert un jour c'est une corrélation qui date depuis la coloniale Père Robert. Pourquoi ce jeune Mohamed Habib, pourquoi on l'appelle Père Robert? C'est une histoire qui est assez longue, mais Père Robert, lui, il sait. Et il faut comprendre une chose. Faites une investigation, des recherches. Qui était Père Robert? D'où est-ce qu'il est venu, Père Robert? Qu'est-ce qu'il faisait à Djibouti? Parce qu'en fin de compte, Père Robert, c'est un missionnaire. Mais Père Robert, il vivait où? Il vivait à Tadjora, il vivait à Djibouti, il vivait à Dikil, il vivait à Mokt. Quelle est la corrélation avec Père Robert, avec ce jeune Afar? Dondona. Dondona. Merkadishine, il va se hadla. Bon, Kadami, il est avec Père Robert. Et ce qui est bizarre, Père Robert fait partie d'un parti FBC. C'est le parti dont j'ai dit. Ce parti-là, il est dans la tutelle de Abdurrahman Boré. Abdurrahman Boré, et comment il s'appelle ce fameux conseiller technique Ainache, Ainache qui est à Bruxelles, qui est dans la même sphère, et qui m'ont, d'une manière ou d'une autre, à moi, essayé de me baiser la gueule au niveau de Dubaï. C'est un dossier, au Melbetala. Lakin, Ainache, iyo Père Robert iyo FBC gabe ku jiraan yaana maartay korkaaya Abdurrahman Boore maxaa nii sheegay Abdurrahman Boore ka dhacami Djibouti bay galayaan maxaa nii sheegoo kale ninka abtigay ee daaf isaguna Djibouti wuu galayaa bon imika ka dhacami waan ku joognaa iyo maartay groupkiisii okay Mohamed Habib Père Robert waxaa kaloo soo baxay Nasir Ali Hussein. Bon, Nasr al-Hussein, il a un nom arabe, un aigle, non? Nasr al-Hussein, ou FPC. Ou oui, le métis au arabe, yan ja'alahi, ou FPC beaucoup jira saguna. Ok. Ou hakolo jira, Samatar Hassan, saguna wakas, en sogal, non? Ou hajira Nasr al-Hussein, Samatar Hassan Moussa, isaguna waa FBC, sida igu qoran waa furlabe. Waxaa kaloo jira warda FBC meesha uu ku batayba. Samatar Hassan Moussa, Mohamed Humado. OK, c'est un jeune du Frud. Bon, apparemment waxaa la ii sheegay waa wiil yaroo fiican, Mohamed Humado, oo ka shaqeeya maaragtay immigrationka maaragtay in Bruxelles. Laakiin c'est, je pense qu'il a été induit en erreur par Kadhami. Kadhami baa madaxa u geliyey oo ku ciyaaraya. C'est Kadhami qui l'a trompé. Qui d'autre? Après Mohamed Humado, qu'est-ce qui vient? Mohamed Kadhami. Il n'est pas bête, hein, Mohamed. Il ne s'est pas mis au-dessus. Il n'a pas mis au-dessus. Hostu Sogalay. Ou Skarnaya. Comme d'habitude. Vous allez le voir Kadhami aux manifestations, il est toujours derrière. Jamais en avant. Vous allez voir quelque part, Kadhami, il est toujours sous la table. Ou là maintenant, sur la liste, Haga Dambo Sogalay. Haga Orasma Degayo. Bon. Qui d'autre? Waxaa kaloo jira après Mohamed Kadhami, Suleiman Moumin. Bon, Suleiman Moumin, c'est qui celui-là? En aigle, non? Attendez. Suleiman Moumin, wa Mamasan. Suleiman Moumin, c'est un Mamasan. Bah écoute, il faut un petit peu cacher l'herbe, non? Roi douane, là, voilà. Aïe. Suga, yer suga. Attendez. OK. Suleiman Moumin, au fruit. Maman sent qu'il va fruit que galay. C'est incroyable. Yeah? Maman sent qu'il y a fruit que galay. C'est pas mal, Kadhami. Vas-y, continue ton petit jeu. OK? Ismail Abdillahi Douale. Ismail Abdillahi Douale. PND. War PND war ku kayimday. Ismail Abdillahi Douale
وحكومة قاعدة اندبور bah, tu sais avec les yeux qu'il a واحد بدهم بواركي دونا اندبور اوكي سعيد حسين روبلي و UDJ mais regardez ce mensonge là regardez ce mensonge regardez ce mensonge UDJ n'importe quoi وحاكلو جيرا amigo ويلكري amigo ليرا attendez Abdurrahman Mohamed Habib amigo il vient de Djibouti il a passé 3 mois à Djibouti il est passé 3 mois à Djibouti et avec toutes les informations toutes les directives qu'il pouvait renvoyer à Kadhami 3 mois il était à Djibouti ce soi-disant opposant là avec Kadhami ok UDJ ok. Et ce qui est le comble dans cette affaire-là, c'est Omar Ali Ewado, droit de l'homme, président des droits de l'homme. Abdi Ousmane Nour, vice-président. Mais attendez, il ne faut pas prendre les gens pour des couillons. Il ne faut pas prendre les gens pour des imbéciles. Ismaël Omar Guelleh et le service djiboutien, il y a 2 choses. Tu es avec eux ou tu es contre eux. Tu es contre lui ou tu es avec lui. Un président de la Ligue des droits de l'homme, mon œil, Omar Ali Ewado, oh, il a été emprisonné, on ne sait plus où est-ce qu'il est, il faut libérer Omar Ali Ewado. Mais tout ça, c'est du cinéma. Tout ça, c'est le son de cloche bidon au royaume, au Goudafra. Il travaille pour le SDS, lui et l'autre. Et Kadhami l'a pris avec lui. Comme Madarakti, Mouarid. Il est à Djibouti et il fait partie de Mouarid. Mais on nous prend pour des imbéciles ou quoi? Et Kadhami, il est fou. Ismaël Meguele, ils sont fous. Oui, au moins, quand on fait quelque chose, mais parce qu'il n'y a personne qui veut d'eux. Parce qu'on sait qu'ils sont des traîtres. On sait que Deberkale va venir après. Après Deberkale, il y a Fatih Bouka qui va venir. Eh bien oui. Et les autres vont venir. Ils vont les massacrer. Les traîtres, Afar, Issa ou autres, ainsi de suite, on les connaît. Sodafa. OK? Maintenant, ils ont parlé de Omar Ali Hassan. Omar Ali Hassan. Le jeune là. Le fils du colonel Ali Hassan, le chef de la police, qui a fait la guerre contre les Afars au niveau du Frud. On a un dossier. On a un dossier contre Ali Hassan. Eh bien oui. Vous savez, les Arabes qui font partie de l'armée djiboutienne et qui ont fait du mal au peuple de Djibouti, on les connaît. On en a quelques-uns. C'est pas des enfants de cœur. Madilo del Marte, Magisi Marte, Abdulhamid, Bassak, Mrouaki Marte, Colonel جوجا مرتي دخل مرتي على سبيح جوجا ومضى قماضايا فرودك قماضي عبد البساط بنرجع عليه سوما عبد البساط جوجا دخل على سبيح كاس دوسيجي سوان هنا ميل بينوت هلا انا سون دوسيي علي حسن avec Yassine Yabe dagaaladii fruitku wixii ka dhacay meel bay taallaa oo waan haynaa ok avec madarate aussi le massacre de Arhiba. Attention, on a beaucoup de dossiers au niveau des Arabes qui sont dans l'armée. Et je sais que le colonel Al Sibih Djoga, Abdul Bassad, Mhoua Magrici. Et je sais que le Arab qui est Djoga Marti Al Sibih, Abdul Wasid, voilà. Abdul Wasid, c'est un jeune Marti d'origine yéménite qui est né et qui a grandi à Dikil et qui est à Al-Sébier. Le nombre de crimes qu'il commet à Al-Sébier et à Dikil et au niveau du Frud, wan hayna, ou not Allah. Là maintenant, où le Sogli Kadami, Omar Ali Hassan. Maintenant, j'ai écouté le message et l'interview qu'il donnait dernièrement quand le jeune meurtre Omar Ali Hassan disait que moi, ça fait 4 ans, 5 ans que je suis au nord, entre Obok et Tadjoura, période du Frud, no dossier, Calais. C'est lui-même qui disait j'étais à Obok et à Tadjoura, et où j'étais à la recherche du Frud.
Je connais les hommes du Frud. Je me suis battu avec eux. On a arrêté pas mal. On faisait le ratissage de tous les jeunes qui sont dans la région. Mais attendez, qui est fou? Qui est débile? C'est Kadhaami? C'est nous ou c'est Ismaël Merguele? On nous prend pour des imbéciles ou quoi? Et aujourd'hui, le ministère de la Défense, le chef de la Défense, c'est Omar Ali Hassan. Mais Kadhaami, il nous prend pour des couillons ou quoi? Il nous prend pour des imbéciles? Non, c'est pas possible. Ce n'est pas possible. Et ça, on ne peut pas l'accepter. Ali Hassan, je lui donne un conseil. S'il te plaît. Un petit peu. Baisse la pédale. Baisse la pédale. Ton dossier, on va discuter quand IOG va aller au ciel. Quand IOG et avec sa clique de mercenaires, ils vont partir. Si tu es propre, on verra. Mais si tu as des choses à te reprocher au niveau du Nord, Obok, Tadjora et la région Hanle et Yoboki, étant donné que tu étais à la recherche du Frud et des Afars qui venaient de l'Érythrée et qui venaient de l'Éthiopie et qui voulaient faire un coup d'État à Djibouti, mais on va te poser la question. Et on a des dossiers. Mais pour le moment, ces dossiers-là, ils vont rester en instance et on va attendre. Mais de là, c'est que Kadhaami, que tu sois à ses côtés, ça prouve que tu es aussi traître que lui. Tu es aussi traître que lui et vous êtes dans la même magouille. En sort d'Afna. Parce que Omar Ali Hassan, c'est toi-même qui as dit de ta propre bouche, j'étais à la recherche du Frud, je faisais le ratissage, je connais le Nord, Obok, Tadjora et toute cette partie-là. Pendant 4-5 ans, j'étais le chef militaire de la force action rapide. C'est toi qui l'as dit. On a ton interview. On l'a enregistré, on l'a. Et Kadhaami, il t'a donné le poste de la défense. Mon œil, Kadhaami. Yeah? Ok. Abdurrahman Mohamed Habib, Amigo. Mais Amigo, on le connaît. Je vous ai dit tout à l'heure. Je vous ai raconté que tout à l'heure, ce gars-là, Amigo, il a passé 3 mois à Djibouti. Yeah? Mais, Amigo, mais attendez, c'est un gars du Frud. Mais qu'est-ce qu'il va aller faire dans une charte de transition démocratique? C'est incroyable. En tas d'enfants. Allez. En haut, non. On va continuer. Ok. Ahmed Weli Hassan, personnalité politique. Allez, attendez. Ahmed Weli Hassan, personnalité politique. Mohamed Moussa, Ainaché, ok. On le connaît celui-là. Ok. Hassan Abdullahi Roble, MJO Europe. Ok. Ilyas Hassan, le caricaturiste. Mais qu'est-ce qu'il vient faire, Ilyas Hassan, caricaturiste, avec Kadhaami? Ou Dalide. Il est fatigué. Il veut rentrer à Djibouti. Il veut rentrer à Djibouti et il est KO. Ilyas Hassan. Il faut le comprendre. La dernière touche, s'il peut rentrer à Djibouti avec Kadhaami dans sa poche, pourquoi pas? Ok? Ilyas Hassan. Ismail Youssouf. Personnalité politique, mon œil. Mohamed Moussa Ainaché, ex-directeur de la RTD, bon, qui est d'une famille malheureuse que je respecte, ya, Samaron, ok, mais lakin, miskin, Haskan Olado, Mohamed Moussa Chehim, ok, activiste, mon œil, Mohamed Qayad, qui est toujours en combine avec Margan Haligod. Oriadén, Ilahayo, Hishot Kanaga Qadin. Nidal Mahmoud. Bon, celui-là, j'ai un dossier pour lui. Nidal Mahmoud, hein, qui travaille pour le SDS, d'après les informations que j'ai depuis Djibouti, et dont son épouse, Enab Bissad, est une cousine à Khadra, très proche. Enab Bissad Boukaba, Nidal, c'est un agent du SDS, celui-là qui fait passer le message dans Radio Nantes, hein, et qui dit, oh, Ismaël Omar. Mais c'est fini ça. Mohamed Kadhaami, ton histoire là, elle tient plus debout. C'est fini, c'est de la merde. Ok, Nidal Wakas, Cheikh Saka Nidal Sekoudjodjia, Mahak Huga. Il y a aussi Saïd Omar Bile. Communication, mon œil. Et le gâteau sur la cerise, Kadhaami, il est fou. Ismaël Merguele Wiwalin. Khadra Wiwalin. Khadra, elle est folle.
Ils sont complètement débiles. C'est complètement débile. Le gâteau sur la cerise, ou à Zainab Ismail Ahmed, activiste à Ottawa, au Canada, qui est la propre belle-sœur de Jama Ali Guelleh. Jama Ali Guelleh, le bandit, le criminel de Djibouti, celui qui a volé le peuple de Djibouti et qui martyrise le peuple de Djibouti, son épouse, Kadhaami l'a mis dans son groupe. Il a un goût d'aller regarder ça. Les affaires, regardez ça. Regardez cette connerie-là. Regardez toute cette merde à vouloir Madraté, vouloir uniquement pavaner, à faire rentrer Madraté, Kadhaami à Djibouti. Et il va rentrer à Djibouti parce qu'il n'y a rien d'autre. Tant que nous, on n'a pas Madraté fait basculer Ismail Omar Guelleh dans la merde, Kadhaami, il espère. Aïcha Dabele, il espère. Il prie le bon Dieu. Ya Allah, Ilahayo, Ismail Omar Guelleh, qu'il fait un 5e mandat, que Khadra puisse diriger le pays, qu'elle puisse encore, au moins 5 ans, si on peut avoir de l'argent. Si 5 ans, si Ismail Omar Guelleh peut me nommer en tant que Premier ministre à la place de Madraté, le dernier des ministres Madraté, Gira Mobin, c'est une chance inouïe. Ah, je vais remplacer Barkhad Gourad, Allah yarhamou. Et ma femme, Aïcha Dabele, va devenir la femme du Premier ministre. Mais quelle finition en beauté. C'est formidable. Mais regardez ce rêve qui est complètement débile et fou. C'est complètement débile. Regarde, le contexte dont je voulais vous en parler, c'est que je pense que je vous ai fait toute Madraté, c'est où Ujren, Wani Mani, Wani Shaggy. Kadhaami, waxaa loo diyaariyay inuu galo. Laakiin sidii loogu diyaarin lahaa iyo waxa uu soo qoray iyo waxa uu meesha soo dhigay gudaafad bay wala noqdeen. Waa ninka arkaya. Sakhraan iyo sakhraan raac iyo tuug raac iyo qabiil qurun oo weliba ku dhex jira meesha inuu haddana soo dhex galo. Horta gudaafadu waa taas. Ma raggaabaa maaragtay charte de transition samaynaya démocratique waa maya. waa gudaafad waa tii USNta lagu cunay waa tii tuugintii maartay markii horeba inuu Umar Guelleh inta soo jeer uu ku cunay dadka ummadda reer Djibouti kii unba maartay la daba galaya oo markaas la doonaya inuu Umar Guelleh uu halka ka sii wado war gudaafadaas way dhamaatay ummadda reer Djibouti baan laadaya je parle aux affaires afaray maxaatiin ya ilaahay baan igu dhaariyay anfaray maxaatiin ilaahay goormad aad sugaysiinaada in had iyo jeerba caruurtiini gabdhihiini waxa ka dhacaya tajoora ubukh iyo waxa ka dhacaya maartay dakhil maalin kasta loo sheegaa waxa ka dhacaya dakhil iyo cali sabiix istafurla iyo tajoora iyo ubukh maalin kasta loo sheegaa inay mobilizeega loo sheegay oo laga yiri gabdhaha anfareed ee tajoora ku nool مار دخل كنول مار أبخ وار فيولية أور ويالا كدمنا بلاش بس قاعدين وحكدر دلع عفرت دخل ورجع بابية أو أبوه ما ركسجو أوية ونكوي منايا شاف دكورك وليه نكاس قبل ده يدي ويقفرح معي عيب يقول الله يقول لسه وليه بس وركاي قبل ده مرتي إن مهري بس مهري أبا مصروف فيا أبي قبل ده مصروف فيا قبل ده إنه été violé par le gars إلهي بنقول داري بلاك وحال قصة مني تجورة وحال قصة مني أبوه أو مقعس يالي عيسى عليه إلهي بنقول داري بلاك يا لكن أرنتو وايو وعنفر زينب ولا قرنا وقدافة داس ولا قرنا مسكينات بس كدكتا كان يسكدكتا أنا depuis longtemps on m'a été un bloqué أنا دور جرب يسكت يسمع كنا يسوق شوي الرواية ما تشو جلي بلوكي مركا problem كوا ويا المركز ورير جبوتيو محارمنا إن عمر قال الشيء كذيسو واتا فتالينتي عفرت فتالينتي عيسى يقدر برسيه الساق وحوش غيرنا يواقوا رواية داعي وطن وهذا يجرب لك كعياريان وين كدالني وين دلكينا قعدت قبصنا وين دلكينا مدركتي أن صدعنا وين دلكينا مدركتي أن طريق أسمينا علي عبدو مولا
وردة أقول عفر كل هذا يا عفر كل هذا كان عمي بقى كل هذا يا فتالي هو يا فتالي هو كان عمي بقى عفر كل هذا يا أو كويبنا يا ده رع aujourd'hui ce sont les métis qui sont en première ligne سلطان عبد الله الدبركالي فتحي بوكاعو مقعيسي مالتي عبدو بلوك ايش مدرتي ان مقعيسي مدرتي ان بوري سعاده ان ايش مدرتي ان mon cousin et مرنا ابتي مدرتي maxay هادين حسين ابراهيم فيلو سبريك حسين ابراهيم فيلو waa lagu kacay baryahan waxbaa jira oo hadallada soo u dhigay iyo sida loo qaatay isku mid ma anigu waan garanaya Hussein Filo il n'est pas raciste il n'est pas anti Isa il n'est pas anti Afar il n'est pas anti waa nin nadiifa waa nin miskiina waa nin regiimka counter ku ah Hussein Ibrahim Filo waxa laga sheegay waxa lagu caayay waxa la leeyahay waa la geliyay yaana piégeyay ومهدي جود مهدي إبراهيم جود iyo madartay maxamed qayaad labadaaba maartay peeshka gelisay oo Ibrahim Filo maartay saaw soo gashay haween hadallada soo u dhigay iyo hadallada soo u yiri iyo sida loo kala turjumay ilaa iyo abtaaladii loogu diray oo laga dhigay maarag nin extremist oo ciise nacib waryaadeen war aniga dhageysta aniga yaa dhalay ciise ay dhalay furlaba ay dhalay Ibrahim Filo Hussein Ibrahim Filo waa furlaba dhalay ya aniga yaraantayda ilaahay cali intaan soo koray aabiyo hooyo waxaan ka dhiganay maartay furlaba abtigay baa aniga yahaa marka aabiyo hooyo ya anu waxaan afar soo dhex galay anigoo 10 jira yaan afar soo dhex galay taariikhdu way dheertay waa sheeko dheer oo maalinta ma niga sheekin doona insha Allah laakiin anu afar waxaan soo dhex galay oo aabahay iyo reeraygan soo dhex galay anoo 10 jira yaan soo galay oo baadir cali sibix ka yimid laakiin Hussein Ibrahim Filo isagu on l'a piégé waana mido Hussein Ibrahim Filo maaha politicien maaha maaha madartay ina hadaladiisa iyo wixiisa madartay ina kala hagaajinaya isagu wuxuu u hadlay si madartay oo moodayay inay wax ay ku kala saxmayaan maya waxa weeyaan annaka nooma taalo in qabiilada iyo dadka la isku diro Hussein Filo walaa gadabursiyo ciise isku diray walaa ciise cafar buu isku diray walaa isaga maartay ciise nacib waa been Hussein Ibrahim Filo waa wiil daacada waa wiil abtaaladii jecel waa wiil Djibouti-ga jecel laakiin dagaal ku haya maartay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd oo taas loo hoosgeliyay yaana u hoosgeliyay waa labadan nin Ibrahim God iyo maxamed qayaad waa labadaas oo iyagu ay raasiis yihiin oo dabka ay shidayaan in maartay ciise maartay bulshada isku gubaan oo iyagu iska dhigaya rag maartay Samaroona oo rag maartay Samaroonka jecel war ilaahay baa nagu dhaariyay gudaafadnimadaas yaade war Samaroon anaa garanaya anaa la soo noolaa anay boorama nafteeda ay badbaadiyeen oo xabsiga iga soo saareen boorama Samaroon anaa garanaya ilaahay u naxariistee labadii wiil ee boqorada ahaa ee si fiican i qabtay boorama markaan joogay ayuu ahaa Shirwac iyo magaciisa galbeedi maana iloobi kara iyo in qayaad ninkii madartay kabtanka booliiska ay geeyay ilaa Hargeysa ay geeyay ya maana iloobi kara waxweyn gadabursi waa dadka sareeya oo u dhoweyn Mahdi Ibrahim God iyo maxamed qayaad dhinac dhiga kuwaas waa calooshu shaqaystayaal waana tuugin u shaqeeya kana shaqaysta Ismaaciil Cumar Geelle cadan oo ruwaayad iska dhigaya waan garanaya aad iyo aad baan u garanaya waa ninka arkay fahmi markuu soo galay maartay Mahdi God isagoo maartay saacad u dambaysa maartay ku jira oo qaroodihii maartay isgarabo kaaba ayaa ka dhacami ku jira ilaahay baan kugu dhaariyay inaan inta sii dhaaf ma doonay wax badan baan ogahay oo nin walba aan ka ogahay oo aan garanaya ilaahay qulunkooga iyo gudaafadooda iyo wuxuu laakiin ma soo galay mana sheegay parce que looma baahno laakiin waxa weeyaan nink inuu maartay gacmaha dhiig markuu ku leeyahay
uu ummadda malaa'ig iskaga dhigayo uu ummadda daacad iskaga dhigayo uu ku leeyahay af canfar baan ku hadlayaa uu canfarta been u sheegayo uu canfartiina maaragtay gumaadayo oo magaciisa lagu gumaadayo oo carruurta tajooro joogta iyo kuwa wakh jooga iyo kuwa yoobaki jooga iyo dakhil jooga la guraayo habeenii maalin oo la soo jidilayo la cadaabayo magaca ka dhacami iyo magaca furid aanan jirin waryaadeen war waan ka daalnay suurtagalna maaha mana dhacayso mana soconayso waar dad dalka u kacaaya oo dalka qabanaya way soo socdaan waa niigu ballan qaaday way jiraan dhowaan baad arki doontiin haddaanad aragba way jiraan wayna soo socdaan midna ku ogaada suldaan cabdalla dabarkaale ragga uu aamino ragga uu raaco ragga uu soo galo waa ragga beritoole Djibouti xakumaya wallahi baan niigu dhaartay wallahi waa magac ilaahay wallahi baan niigu dhaartay waa magac ilaahay ragga uu suldaan cabdalla dabarkaale uu raaco magaciisa iyo sawirkiisa maalintaad aragtiin waa ragga beritoole Djibouti qabanaya ciisow gadabursiyow isaaqow canfaray madaxa gashada wallahi baan niigu dhaartay laakiin anigu objectivekaygu waa maxay number 1 madaxweynaha ka sokow number 1 waa ciise iyo canfar sian walaal ugu dhigi lahaa waa samaroon iyo ciise sian walaal ugu dhigi lahaa waa samaroon iyo maaragtay canfar sian walaal ugu dhigi lahaa waxa weeyaan isaaq iyo ciise sian walaal ugu dhigi lahaa waar taabaan u socdaa anigu wayna iga go'an tahay aqoontiina waan leehay waaye aragnimadii waan leehay aad iyo aad bayna iigu bisashahay wax badan oo ogahaa jira oonan sheegayn rag badan oo igu xidhan baa jira rag badan oona ogahaa jira oo boqorro iyo suldaanno iyo ogaasyaal jira oo aan sugayno maxaan sugaynaa abiye axmed iyo ragga amxaarada inay hawada ka baxaan maalinta ay raggaas hawada ka baxaan ballan baa niigu qaaday inaan madaragtay shaaca ka qaadayo ballan baa niigu qaaday insha allah wallahi baa niigu dhaartay laakiin imika aan nii sheegayaa hadduu ilaahay ka dhigo ragga iyo dadka dalka qaban doona ee dowladda dhisaya ee in cumar geele meesha ka saaraya ya waa niigu ballan qaaday raggaas aan galo meesha aan galo waa meesha lagu guulaysanayo taana waa ballan annaka maxay naga go'an tahay ka dhacami iyo ruwaayadiis iyo tuugiintan maxay wadaan wanigii nii sheegay transition démocratique bay wadaan transition maxay wadaan ismaaciil cumar geelaan la heshiinaynaa inuu kursiga tartiib nooga rakaco oon la shaqayno laakiin annaka waa maya inuu cumar geele wuu rogman waanan ka tuuraynaa wuuna ka baxayaa annakaana meesha qabanayna inuu cumar geele wax lala heshiinayo wax lala hadlaayo wax madaragtay meel loo fadhiisanayo xaaraan bay ka tahay waar dhiig buu gacmaha ku leeyahay suurtagal maaha كيرا إنه عمر جيلان ترانزيشن سمعناها فرانسيسكا دبلة قوة كل ناسيونز يوني يا مارتي كوميتي أوروبيان يا حبشي يا مارت وكيل نقرأ وهو يدين وصل جو ميسكوز يقرأ لهذا جو ميسكوز لكن وحنا نقول واجد دافد إلهي عذابت النجي مركز صورة قل معها إسماعيل عمر جيل أو ديق معها كله إن لا يرى والو سامحايا وحد لقى ما قعدنا يو والجودينا يا باتهاي halkan soo fadhiiso haramuudka soo bax halkan joog muusha iyo maskaaliiska ciyaar adiga iyo khadro ruuxaas suurtagal maaha waa rag baa dhintay rag baa dhiigooda ku maqan yihiin oo aan daynayna maarag ismaaciil cumar geelay raggiisa aan maxkamad keenayn vous êtes fou marka ka dhacamiyow horta halkaa waad ku baaba'day gudaafadaas way dhammaatay maca asalaama suldaan cabdalla dabarkaale waad malqi doontiin waanad sugaysiin hadduu ilaahay yara dhowaan meesha uu galo madaxa qabsada waa dalka ragga qaban doona beritoole way noo caddaannaka saan u qabanayno saan u sheegayno iyo saan iskugu imanayno annaku way noo caddahay wayna noo socotaana insha allah ballan baana nii sheegay waan leh soomaalina waan haysannaa ciisena wuuna garab taagan yahay canfar wayna garab taagan tahay oromo wayna garab taagan tahay amxaara wayna garab taagan tahay tigree wuuna garab taagan yahay eritrea wayna garab taagan yihiin raggii geeska joogo oo dhan way rabaan
suldaan cabdalle dabarkaale iyo xulufadiisu inay dalka gacanta ku qabtaan faransiis bay noqotay faransiis waan naqaanaa ilaa saacadda u dambaysa inuu cumar buu la joogi laakiin inuu cumar geli markuu daaqadda ka baxo wallahi baan igu dhaartay faransiisku annakuna soo raacay annakuna maraykanna waan haysannaa ilaahay ka sokow china noqotay china ma aragtay lacagtiisa iyo ruwaayadiisa waan la xisaabtamaynaa wax dhibaato ah uma geysanayni wixii nadiifana wuu joogi wuxuu xaday iyo wuxuu been la galay ismaaciil margelina isaga u taallaa waa billaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhowaan khayr baad arki doontiin khayr baan ii soo socdaa ka dhacami safini tuugnimada iyo qurunkaas iyo ruwaayaddaas way dhammaatay se termine ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay halkaa ku joogsato ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa inay ku joogsato waxaan leeyahay ciidanka jabuutiyow waxaan leeyahay booliiska iyo jandarmeriga jabuutiyow nabad isku deesteesta ragga walaalada ee saaxiibadaya waxaan leeyahay waar dowladdii way noo soo dhalanaysaa deuxième republican garab joogsada inay cumar geeliya raggaas noo qabto aan isla qabanno waana mid dhowaanna waad arki doontiin waxaan wadno iyo qorshahaan wadno oo dhanba waa wax cad rag nadiifa oo reer jabuutiya oo asala yaa dalka qabanaya ciyaalkii dalka maxay ka dhigantay kama dhigno city baan eryaynaa city baan baabi'inaynaa awdal baan dilaynaa maya waxa weeyaan wixii xeera wixii xaquuqa ay leeyihiin waa la siinayaa waa walaaladeen waan la dhisaynaa city yaa leh de city ciisa iskale awdal yaa leh ummad baa ku nool gadabursiya saaq iyo maaragta iyo ciise waa dalkeenni waa dadkeenni cadowga iyaa iga celinaya iyakaa iga celinaya cadowga iyaa iga celinaya waa yaka canfar iyo city walaal baan ka dhigaynaa inuu cumar gele meesha markuu ka baxo dagaal dambe oo dhacaya ma jiraayo soomaaliya waa nii sheegay ciiso waa nii sheegay canfare waa nii sheegay inuu cumar gele intuu joogo iyo tuuginta eyda intay joogaan ya wallahi inay canfarna ay seexanayn walaa samaara walaa casab baana seexanayn inuu cumar gele wuu gubi wuuna baabi'in wuuna sii dili hargeysana way guban muqdishona way guban inuu cumar gele intuu joogo marka waa dan waana wax dhaxalgala oo aan laga gabanayn inuu cumar geele inuu meesha ka baxo waa qasab waana wax madaragtay lama huraana waa wax lama huraana mana deynayni kamana hadhaynina mana deynayna marka waxaan leeyahay reer jabuutiyow soo taagnaada dhegaysta si fiican ii dhegaysta waxaan leeyahay khayr baa soo socda waana mid ilaahayna waxaan ka baryaynaa etoobiya xukunkaas inuu meesha ka baxo uu daaqadda ka baxo ilahay waxaan ka baryaynaa xukunka abiy axmed iyo ragga amxaaradu inay daaqadda ka baxaan oo ragga oromada ee saaxiibadaya ay meesha qabtaan saaxiibaday oromada oo xulufo la leh tigree iyo amxaaro soomaali iyo canfar yaa dalka qabanaysa oo taas insha allah marka waxaan leeyahay walaalayaal dhowaan waad arki doontiin insha allah khayr baa soo socda habeenii maalin waan nii halgamayaa waan nii ordaayaa ma seexdi gaajaan ku ordaa haraad baan ku ordaa rafaad baan ku ordaa taas way iga go'an tahay inaan ummaddeeda iyo dalkeena aan badbaadino hadduu ilaahay raa insha allah marka khayr bay imanaysaa waanan ku guulaysanaynaa insha allah marka walaalayaal sidaa baan maaragtay nagaga tagayaa 3 jeer bay arrintu iga go'day waa ninka arkayay dagaal baa meel kasta laygaga wadaa laakiin haddana mesaajkii waan tabiyey mesaajkii waad hesheen alxamdulilah rabbilcaalamiin marka guul iyo gobonnimo waan guulaysanaynaa hayloobina raadiyo bukaaco gacanta ku qabta garab joogsada dhegaysta gabadhaas waxay nii soo waddo waa wax madaragtay khayr ku jiro oo noo soo socda marka garab joogsada hadalka iyo dariiqa la socdo raadiyo bukaaco waa raadiyoga dalka madaragtay taliskaas maaragtay aan kaga tuurano una duceeya gabadhaas anigana ii soo duceeya anna waa nii soo duceey waa bilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantihiin aad iyo aad baan sheer gareeya s'il vous plaît partagez au maximum wanigaa nii sheegay ka dhacami xagguu ka socday xagguu ka yimide
wax naga qarsoon ma jiraan kadhacami ismaaciil cumar geelle khadra caasha daabele faatuma daabele waxaasoo dhan iyo aadan cabdu iyo ruwaayaddaasoo dhan way isku wada xidhan yihiin waa guddaafaddaas aad arkaysiin marka way dhammaatay dee imisaa la dilay imisaa la baabiyey imisaa la gubay way dhammaatay waa bilaahi towfiiq wasalaamu calaykum noolaada jiroo jooga salaamu calaykum waad mahadsantihin sheer gareeya aamiin sheer gareeya waa wax loo baahan yahay waana muhiim insha allah sheer gareeya waa wax loo baahan yahay oo khayr ku jiro ya sheer gareeya walaalayaal sheer gareeya Avec plaisir, Fridjoud, avec plaisir, Inch'Allah. Je ne vais pas te décevoir, Inch'Allah. Je ne vais pas te décevoir. Vous allez voir. Aniga, shan toban sanadood hadduu ilaahay caafimaadka ii daayo oon noolahay dariiqaan igu ridaya. Je travaille pour la nouvelle génération, pour la jeunesse, pour éviter les erreurs qui ont été commises par les vieux, nos aînés. Khaladaadkii odayaashiina dhalay, aabbayaashaydii ayna geliyeen, yaan madaragtay aniga weecinaynaa. Anigu iyo annaku waxaan u soconnaa waa dhallinyarta soo kacaysa in khaladaadkii shalayna kalina geliyey inaad inunkuna geshiin xaaraan dariiq baan nii jeexaynaa dariiq baan nii dhisaynaa dadkaan doonayna waan soo qaadanaa nadiifta oo aabbiyo hooyo aan inuu cumar geliya taliska aan meelna kaga jirin marka ininkaan nii shaqaynaya anigu ininka inaan ni dhiso oon wax nila qabtaan maaragtay aan niigu dhimanaya dartiin baan u dhimanaya nafteedana waan ni siinayaa hadday halkaa gaadho wasalaamu calaykum merci infiniment noolaada catiiqa badri merci walaal insha allah khayr baa soo socda jiroo jooga noolaada reer jabuutiyow iyo ummadda soomaaliyeed ee na wala jecel oo dhanba waana jecelahay سعد القرحان
آمين آمين جرو جوجا جبوتي هنولات ومد جبوتي هنولادان ومد جيسك أفريقيا هنولادان إلهي خير يا نبت قليو يا بشبش يا برواقو إلهي هكو صوارو خير باني قطع يا دمانتين بوان السلام يا الدعاء باني قطع يا إن شاء الله الدعاء يعني قطع يا هدو إلهي را إلهي سبحانه وتعالى ولايويك يا بسنباسك يا بابا يا بخلق يا بنت يا بركة يا بريا آدمك الله ينقل بكش آمين تفنتوف كثيرا يدا تبالدا تلحمانتا يا توبد لأنت الله ينقل بكش آمين كفرك يا كديك يا كذب لأنت يا كبيرك يا كرامة دردا الله ينقل بكش آمين جهلك جارنا عيبك تاسوسيدا إسود بجيدينتا كلا وجدبك يا جهنم الله ينقل بكش آمين حقدك يا حسدك يا حناناسها يا حنتا يا حقرات يا حمانتا الله ينقل آمين قرنك يا قشابيرك يا قشك يا قهرك يا قيمة درد يا قاتك يا قبيالته يا قحونتك الله ينقل آمين سرعة يا سحريرك يا صيمها يا سبانية يا سبهريرة الله ينقل آمين نحلق النارورة درد النقصانتا نصيب حمانتا يا النحوس نمد يا النميميها يا نارتا الله ينقل آمين فقرك فواحشك فالحمد يا فسقك يا فسادك الله ينقل آمين إلهي هاي نجنا بلقش عذورها علادها عواقب حمدا يا عصيانك يا عذابته الله هاي نجنا بلقش آمين أنت بالك كدوسة أنت بيرك وهدافته دمان باب عليدا تنكا إنسيكا تانكا جمادك حيوانك يا عفاريده يا أباليسته يا شياطين تشركوده الله هاي نجنا بلقش آمين أرد كانوا كدعيني الله صمد النقاقبل آمين آمين تيدي يا آمين تملايكته إلهي وسوافتي آمين ساعدنا الله ساعة الإجابة نوغيال آمين عربك يجا الله اسمه لحظك كباك آمين وبدك أولياء أخلاق ده إيمانك أرزاق دي يا آخرة دي يا أقوانك الله ينورك آمين علماء ده إيا علمك إيا عقلك إيا عافيماتك إيا عبادة إيا عقيدة إيا عدالتنا الله ينورك آمين دلك إيا ددك إيا الدنيا ده إيا درسة إيا دولتنا الله ينورك آمين مقالك يا موقالك يا مقع يا مامولك يا مصحد يا ميرك يا مدحدنا الله ينورك آمين صلاة صومك سكدة صدقة صبرك يا صحيدة آخره الله ينورك آمين خلقك يا خلافك الله ينقصاره آمين قصائنتيس الله ينوفره آمين خيراتك الله ينوبديو آمين خاتمتنا الله ينورك آمين انت بقت الله ينوشافي آمين انت بقبتنا الله هو تاميا آمين انت دمتي الله هو نحريس آمين انت نولا الله هو قدم نحريستو آمين انت هنوسن الله هو سياديو آمين انت هليسن الله سو هنونيو آمين بقنية جوجبا الله ينو نبدقليو آمين ولادنا الله ينو وناجي آمين مخلوق الله ينو سخر آمين ميزانك حسناتك الله ينو وفي آمين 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 فاتحة آمين ولا آمين خير بانك قطعيا هبين وناكسن شرقرية بيش كي جنس شي ولا شرقرية لايك نكو دفتا abonnez-vous à ma page. Salam alaikum.